بيه عافي وضاني بي عافي وضاني وحيرك بعد وحا بقلا ويركي وديك بحوية أدا كده وبحي عيالك أكل أردن ميت كال ويركي على قادي سبتالك على جيد حالة سيدادي يباركي في دنمو هيا ويلدالين يراء توري يكودا وعين عيالك غانجيس كاي لو يقان عيال ورادة حافظة سيليقا يدو سيدو كلانا عي مدحا كغادو فتين قوري باد كيسا سيدا اي شاگان داد وقتيا سيقوب جوغ يالكا أها حالكا وشيلكا كدعي ويلكني اياها تن كسوغان اسبتال كا مدينة يمغالادا مقدشو وحانا لغا دايرين ايا حالة دي سعافي ماد او ها تني سي رسمي آن لو شاعن سيدو كلانا اهلادا ايا دالبداي عدالد ان اي او هلان ويلكو دا دباتا اساني هو اي توريدا كودا وعين عيالك غانغيس كاي لو يقانو عيال ويردا اسيو بارانكا سدي شاعاوايو ويلكيغا ابتيغيسا وخا كويري بارس بكار بي ايغا سو قاد بي عافي بي عافي غو دوني بي عافي غو دوني وحيرك بعد وخا بقلا ويلكي وا ديق بخويا ادا كدا وبخاي عيالكا او كلا اردن ميد كال ويلكي على قاداي سبتالكا لغي ميدانا لو قاداي ستالكا لغي ستالكا داك دا اورن ان تقني امد دن وا ان كرتي ميدك ميد ميدك اورلكا غشتي ايا ماشي لغي و خوداي غانتا كا جبت ويلكي امرك دولته او سبتال مدينه جوقتو ويلكي قبتي مركا و خايدن دعوا لغو قبا ويلكي ماشي تاغنا ويلكي سو غرغاري او سو قاداي ا وخا لغو ييري ادنا وخا تا عيال ويرو ويلكي حتى و خرين ياه ويل ير او المان لحيتو من جيركا واي سيغا حتى و خورين اي موتو ولا واي موتو كشقيستا حد دو دغسي دمي سلديغا سيغا حتى و كخورين اي واخ عدالت مانتا هاست ماله ادون الله عدالت هكين عدالت ما جرت عدالت الله هكين واخ كلو شي كربال ويل كستال كو جرا دبرك غدال انت ساميديد لوغي انت ميديد لوغي تقاتير الله لا كلمي وا تولين ديغ غودها و دعاينا كريدا لا قلي طبا لو غلي انت سا اوغا انا حله اسبيتال كا كسو اركي ويلكاغا حدا مركه را بخم غاله سو غلي انو دنتي ارنت سمحا كجرو ويلكنو دنتي ويل كلا دنتي او معناها لا كيني ويدو اسيغ ديمشا انت لو قاد مركه اسبيتال كل جاي نفتا الى كسو علي ويلك ما يدين ويلك حلها بكر مركه الميغي صاحبين وحي دقين مساجد ابو بكر صديق dadka dibkaas u geystay mala qabteen dadka dibkaas u geystay hal wiil laga haya wiilka asiga oo dhulka la galay marna mobile ko kula xarbiyi dhulka la galay mid kala korki mid midii oo gali mid kala nama aqaan macnaa si hadda lagu sheegay dhabarka midii ku taalo hadaan tagna meeshii wiilkii oo markii la qaaday u tagay isbitaalka hadaan tagin wiilka waxa u tagay ogaalka maqan markuu ogaalka soo helay nimanka uu sheegay hal nin laga xiray markaa horay isku yaqaanayna haya maay dad hore isku yaqaanan ma aha dad oo hore wax ka dhixiyeen xataa ma aha een wiilka sababta lagu dilay aan waxay noqon kartaa mobile telefoon ay ka qaadayeen mobile ka ha mobile mobile niyale isku la dhigeen xaafada ma joogmiya wax ciidan madan yahay oo ciyaalkaas falka ciidan macna hadda oo xaafada joogo nin aan soo baxay yari qori wato qori baadkiisa ku tumaalay wiilka ninkina aqoon umulihi ma aqaan ilmaha sheegay yar yar saqiirina sheegay saqiirti ala kul maxal hatta iso ordeen oo dhahan heblo dhig baxa meeshu yaala meeshu lagu qabsado cid dariska meesh oo gargaraac ninki galay qor inaa la soo baxay oo asigoo wiilka kale isku duufeen ku fadhi qor baadkiis inaa madax laaga dhaawacay midna minti oo gadaal ka galiyay ayaa meeshu lagu sheegay oo lagu dilay halahaas aan la ogyahay oo xaal dibkaas la geystay inuu noo dhow yihiin cid soo bixinaa ay cid maanta u tagay aan laheen oo labada ogyahay ogaa lagu yahay isbitaalka markii wiilkiisa saalada la ay soo dejiyay inuu saddexda dishay meesha taagnaayeen faraa oo ku fiiq oo hal laga qabtay labadii kala to kiimin did ku dil iyo qori ku dhaawacay inta balla sii deey meesha kasoo bixin hal mid oo dhulka oo kula jiray oo la qabtay intaas aan ognahay oo ogaalna ku nahay oo noo dhow yihiin maanta ruux binaadam soo qabanayeen aan laheen horteen ee joogan dirisna aanu isku dhownahay oo qof maanta soo bixin aan laheen oo nin walbo isku dhidhiibayo leeyahay ani maahan oo anagana u wada joodno qofka qoriga wiilka ee madaxa uga dhuftay ma hore uu wata mise meelaha xaafad uu kala soo xaafad guriga meeso jood jeedka loona kala soo baxay war ka kacooda war ninkan ka kac war waa dilanaho mindi ay u taalay maxaan ka kacaa ninkan ma la qabta marka ninka wax qabti ma la ilaahay hadeer wax qabti ma la woona jooga waa naga soo horjeeda ruux qaba karana ma la ka kac markoo yiri ma kaci karo dhaani waa dhaawacanahay mindi ay u taal ninkan xaa ka kacaa
qoriga hadoo laba mar oo ku dhufto kan iyo kan oo kala dhaawacayna wiilkii wuu kacay markii gacmaha kor u taagay hadoo gacmihii kor u taagay ilaa nin dhiig baxayo ahaay kii hoos jir markuu inuu iska fudgadiyo wiilka surjoog oo u dhacay saato dhac dhiiggii meesha kula sii bax muslimna soo orday muslimkii aa qaadi isbitaalka sidii aa lagu geeyay cidihii kale waa soo boodeen ninku waaba na dhicirabo waa saa tuugoho moobeeladoo naga dhicirabo meeshaa la iskugu imaaday sidii aan isbitaal lagu geeyay xalay ilaa meesha buuq ka dhacay sidii aa isbitaalkii ciidan in la wacay la iskugu imaada hal wiil laga xir labadii kalena way soo bixin dacwo waa dacwooniba anaga markii koow isbitaalka wiilkii saalada dilay soo bixiyey dadkii idileen waa kuwaasaa oo dhahay kaas kii mindidi igu dhufto waay kan kii qori igu dhaawacay waay kanna maxaa la dhahay kii hoos aan kula jiro isdileeni waay sidii haddii la ciidankii ilbaabka fadhiya isbitaal madiina loo wacay halkii hoos oo kula jiro kow ee isqabsadeen halkii aa la qabtay labadii kii qori ku dhaawacay kii mindidi ku dilay intana way soo baxeen ciidannimadiis ma sheegi karna markaas dhar ma wadnee ma tuuteysneen dhar shaca waa watay woo baxay qori oo soo qaatay wuu ku dhuftay kakac kakac oo yidhi ma kici karoo dhaa walaaloo waa dhaawacanaa maxaan kacaa maxaana dhaafaa haddiiba sidii gacmihii koroo tahay wiilka askarigi koroo u dayahay kanna waa iska fudgadiyey sidii oo u dhacay oo dhiiggiisa meesha ugu dhammaaday horna khilaaf uguma dhexeen waxna uguma dhexeenin shakii ilmihii adeeg dooneen sii socdeen markii koorna isku la kulmeen markii dambena isla soo kulmeen shakigaas la u qabsadeen ee u dileen wax kaloo hore u dhexeeyey wax kale intaba mid ma jirto inuu wiil kaleetana asigana la socdiyo markii gargaarkaa taleefon soo diray asigana lalahay adiguna waa kula jirto ciyaal weeraa tahay asiguna lagula xiray oo kula xiran yahay oo la dhahay intaba la xiray keen isbitaalka yaala ilaahay hadda wax hadal iyo intaba mid lahaani bushra cali nadiir wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet